waxaan runtii la kulmay maanta taariifada cusub ee ID World soo saartay oo runtii ah wax qeyri macquul ah ama waxaan la qaadan karaynin, iyadoo dulmi badan oo hore iyo tacaddi ganacsatada iyo xukuumaddaba iyo haana kuwihii uu gobolka hore uga taagnaa. Waayo marka ay timaado taariifada la kordhiyey 59% la kordhiyey, waxaa hoos u dhacaya dakhligii dowladdana wuu saamaynayaa, si aad iyo aad u xun ayuu saamaynayaa. Wuxuu saamaynayaa wax kale iibsigii, wuxuu saamaynayaa tuugo ay bilaabaan ganacsatadu ama ha kala soo degaan alaabtooda dekedaha dalalka aynu jaarka nahay, sida kuwa boosaas oo kale, ka Jabuuti oo kale, ama haba isticmaalaan gaadiid kale iyo kootaraban. Markasta oo cashuurta la kordhiyo, waxaa hoos u dhaca wax kale iibsadka, waxaa hoos u dhaca faa'iidada soo gelaysa ganacsatada, waxaa hoos u dhaca dakhliga soo gelaya dowladda. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, ma qaadi karto ganacsatada reer Somaliland iyadoo aan ognahay konteynarka lagaga soo ka soo baxa China ee berbere yimaada inuu $2,000 leeyahay konteynarka yimaada Jabuuti. Ka Jabuuti marka lagu soo qaadayo $2,800, konteynarka berbere imanaya 40 feetkii wuxuu ku yimaadaa $4,800. DP World waxay ballan qaaday inay khad furayaan si nooligu dadka uga jabo, inay hoos u dhigayaan taariifada dejinta iyo rarida markay la wareegayeen dekedan. Laakiin iyaga oo aani lama iyo hadda wixii ballanqaadkoodii aan ka soo bixin oo guranaya dakhligii dowladda uu kula shuraakoobay, waxaan runtii nasiib daraa in maantana xukuumaddu yeesho ama laga dhegaysto oo laga aqbalo in ay sameeyaan 49% ayaanu mar kaliya kordhinaynaa. Waxaa ku qoran qoraalka ay soo saareen $20 million ayaanu rabnaa inaanu kordhino dakhligii dekedda. Waa markii hore imisu ahaa? Ummadda reer Somaliland mooga, xukuumaddeedu mooga, heshiiskay ku gashay mooga. Maanta markay taa yidhaahdeen, waxaan arkaynaa magaaladii Berbera oo ka warhaysan maanta xaaladeeda oo ay tahay waxa dadku isweydiiyaa nafar beriisa inay tahay cidlay noqotay, waa ka guureen. Madaxweynuhu wuxuu inoo ballan qaaday xilligii ololaha lagu jiray inuu waxay berberi tabayso og yahay buu inoo ballan qaaday. Lama hayase madaxweyne, berbera dekedii way xidhantay, dakhligaaguna iyaduu ku xidhan yahay. Sannadkii hore waxaa la ahaydeen miisaaniyaddii dalka 10% baa isdhimay. Sannadkan waxaan kuu sheegayaa oo kaaga waaya aragsannahay oonu sheegayna adiga iyo wasiirkaaga maaliyadda iyo wasiirkaaga ganacsigaba, haddii taa maanta loo ogolaado inaanad hadhowto iska bixin karaynin mushaarka ciidamada, wallaahi inaad bixin karaynin, inuu dakhligu dhulka gelaayo, in ganacsatada reer Soomaaliland ay ka tashanayso dekedda Berbera. Waa arkaysaan reer Berberow waa xidhan tahay magaaladii Berbera, maalinba xadhig baa loo sii jiidayaa. Wax allaala wixii ballanqaadkii waxaan runtii uga digayaa mas-uuliyiinta gobolkan ama maareeyaha ha noqoto ama guddoomiyaha gobolkaba ha noqotee, been abuurka laga been abuuranayo waxaanay DP World ka qabanin, gobolkan aanay ka qabanin. Waa ogtihiin bii maalintii dhoweyd la furay, maanta berbereynu joognaa, wareeyaal bawtiin, xaq baa u leediin inaad tagtaan. Waxa weeyaan waxba kama jiraan, lixdii ceeleen la qoday, booyadaa lagu dhaamiyey, saacaddii laga soo ruuxayna way go'een, biyo la soo xidhiidhinayaana ma jiraan. Waxaan leenahay ummadda yaan la lugoynin. Waxaa halkan runtii aan fariin uga dirayaa hanti dhowrka qaranka oo ah gobolkan saaxil, nin xogogaal badan u ahaa oo og berbere inaanay gelin
toban milyanka la sheegayo hadday laydhka tahay, hadday biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, ummadda lacagtoodii meeshay ku maqan tahay ha la sheego. Haddii kale dee sidii sacad in la qirtaabaa fiican oo la yidhaahdo waa la sii qadintay, miyaa la qadintay, yaa qadintay baanu leenahay. Waa la qadintay buu sacad yidhi intuu TV-ga ina soo hor fadhiistay. Miisaaniyaddii kuma caddaa, waana ku jirtaa kumana jirto. Intaba ilaah ha iyo maya meelna ha nagaga wadaysiinin. Waxaan leeyahay xukuumadda kulmiye ee maanta in arrintaasi ay aad iyo aad uga foojignaato. Waxa kale iyaduna runtii intaa dheer oo aanay mar keliya ganacsatadu ka hadlin, oo iyaduna runtii ummadda reer Soomaaliyaanu dul saaran koonteynar kasta oo dekedda ka soo dega $150 baa waxaa ka qaadaa wakiilka. Halkay ahaan lahayd inuu wakiilku qaato oo keliya $20 oo uu dhiyooga ku jaro, ilay dadku nooligoodii way iska soo bixiyeen. Lacagta xaddigaa leh iyo tamaanta la kordhiyeyba waxay dul saaran tahay dadweynaha, ayay dul saaran tahay gadbadda laga iibinayo, kursiga laga iibinayo, xabadda kiniinka ee dawada laga iibinayo, xabadda sharaabka laga iibinayo, ayay dul saaran tahay. Waa lacag xaaraana, waa lacag aan dakhli dowladeed gelin, waa lacag aan meel kale gelin, waa lacag ay wakiiladu qaataan. Mas-uuliyiinta gobolka ayaana u xil saaran inay ogaadaan iyo hantidhowrka qaranka waxa looga qaado, wakiilku wuxuu uga qaado qofkii oo markabka ku soo bixiyey jayna ku soo bixiyey $2,000 oo dheeraada oo tajabuuti ay dheer tahay, ayaa haddana markuu halka soo galo konteynarkiisii loo odhanayaa wakiilku $150 uu ka qaadaya. Lix wakaaladood baa ka jira gobolka, xaaraan bay ku qaataan lacagtaasi. Dakhli dowlad galaanu ku ceebaynayna maaha, laakiin in laga qaado ganacsatada runtii waa lacag xaaraana. Xaq waxay u leeyihiin dhiyooga inay alaabta dadka u kala caddeeyaane uma laha inay lacag u dhigantaa cashuur inay qaadaan. Runtii waana mid aan dadweynaha runtii ku baraarujinayo. Chamber of Commerce-kii dadkan u hadli lahaa ma jiro. Ninka ganacsade ee hadla waxa loo odhanayaa nin reer Hebelabaa hadlay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay xukuumaddii ummaddan matalaysay ee dadkan matalaysay, dhaqaalaha dadkaagu hela dhaqaalaha dalku leeyahay weeyaan. Runtii waa in la ilaaliyaa ganacsatada, waa in la ilaaliyaa, waa in dowladdu xukuumaddu ay go'aan adag runtii arrinkaa ka qaadataa, marnabana aan laga yelin. Waxa kale iyaduna nasiib darraa waxaynu maraynaa maanta February ayaa aakhirkeedii aynu sii ku sii sinqayna. Waa ogeydeenoo halkan berbero inuu isugu nimi. Bisha 11-keedii baa la yidhi, November baa la bilaabayaa baa la yidhi, xaflad baa halkan lagu qabtay. November way dhammaatay, December way dhammaatay, January way dhammaatay, February baynu maraynaa. Ma aragnaaheedii un baynu haynaa. Saacad walba waxaan ummadda ku baraarujinaynaa ballanqaadkii meeyey baanu leenahay, xukuumaddaanu leenahay mee ballanqaadkii, meeday waxaynu dhiibii la galay, waxaynu hor u maqalay. Eriboodka waa la kireeyey, kiradii eriboodka la kireeyey. Saacad waa maqlayseen habeenkii dhowey doodii wuxuu ka yidhi kiro kumaynaan bedelana, waxaynu ku bedelanay waddaynu ku bedelanay.